aad buu maasan yahay wariyeena xuseen cabdi jimcaale ayuu ahaa oo magaalada baledweyne warbixintaasi inooga soo diray weli waxaanu ku jirnaa barnaamijkii hargalka markana bal waddankaasi masar madaxweyne hore ee waddankaasi masar maxamed xusni mubaarak ayaa goor dhow geeriyooday maxamed xusni mubaarak ayaa wuxuu ahaa madaxweynihii hore ee waddankaasi masar arrinkaasi waxaa si gaara isha uga hayay wariyahayaga bile bashiir maxbuub haatana wuxuu ugula sugan yahay studiyaha r t n bile soo dhowow marka hore bal nooga waran geerida madaxweynihii hore waddankaasi masar aada u maadsan tahay cabduqaadir waxaa goor dhow geeriyooday madaxweynihii hore ee dalka masar maxamed xusni mubaarak maxamed xusni mubaarak wuxuu in dhowaanaba uu la jiifay oo dhulka la yaalay xanuun in muddaahay waxaa la leeyahay qaliin lagu sameeyey maanta ayuu u geeriyooday wuxuuna ku geeriyooday gudaha waddankaasi masar muddo aada u dheer buu soo xanuunsanayay xusni mubaarak haddaan si kooban dadka u fahansiino wuxuu ahaa madaxweynihii dalka masar muddada ugu dheer kasoo telinay muddo 30 sano ayuu waddanka maamulayay wuxuuna xilka ka degay oo iscasilay sanadku markuu ahaa 2011 xilligaas oo dunida carabta uu ka bilowday kacdoonkii loogu magacdaray guuga carabta hadda wuxuu ku geeriyooday da-da 91 jir sida laga baahiyey telefishinka afka dowladda waddankaasi masar ku hadla waxaa la leeyahay qaliin lagu sameeyey ayuu u geeriyooday madaxweyne xusni mubaarak in muddaana aada buu u xanuunsanayay gudaha dalka masar lagula sameeyey mubaarak wuxuu ahaa madaxweynihii afraad ee dalka masar wuxuu xilka qabtay laga soo bilaabo 1981 wuxuuna ku baxay baa la leeyahay kacdoonkii dunida carabta ka dhacay 2011 buu is-casilay oo xukunka ka digay xilliga kadib xabsigaa la dhigay waxaa lagu xukumay oo xabsi uu ku jiray muddo 3 sanaa ayuu xirnaa kadib waxaa la sii daayay sanadku markuu ahaa 2017 kadib markii maxkamadda ugu sareysa dalka ay waxba kama jiraan ku tilmaantay dhammaan dacwadihii lagu soo eedeeyey intii uu xukunka hayay wuxuu ku dhashay deegaan baadiyaha dalka masar ku yaalla oo la yihahdo nile delta sanadii 1928 buu dhashay mubaarak waxaa la leeyahay intii uu xukunka hayay waxaa dowladdii sii hareeyey musuq maasuq dhibaatooyin ciidamo boliisku ay geysanayeen iyo sidoo kale arrimaha la xiriira ama mushkilado dhanka dhaqaalaha la xiriira ayaa dalkaasi saameeyey haddaan si kooban taariikhdiis u faahfaahino wuxuu ku soo biiray ciidamada cirka ee dalka masar sanadii 1949 isagoo ka qalin jibiyey oo qaatay shahaadada bailodnimada ama wadidda diyaaradaha waxaa la leeyahay sidoo kaleeto wuxuu noqday oo mar soo ahaa taliyaha ciidamada dalkaasi masar gaar ahaan ciidamada dhanka cirka sanadii 1972 ayuu xilkaa qabtay mubaarak waxaa la leeyahay wuxuu caan noqday oo si weyn dalka masar dadku ay u jeclaadeen kadib markii uu qaaday dagaalkii lagu magacaabi jiray kebel ee waddanka ka dhacay aad baa marka xilligaas loo bartay oo magac uu uga yeeshay gudaha dalka masar wuxuu sidoo kale heshiisyadii taariikhiga uu galay uu ka mid ahaa in heshiis uu la galay israa'iil oo masar ay in muddaa aysan isku wanaagsanayn waxaa la leeyahay intii uu xukunka joogay xusni mubaarak wuxuu xiriir dhow ama saaxiib dhow la ahaa dowladda waddanka maraykanka waana sababta horseeday in 1.3 bilyan oo dollarka maraykanka ah sanad walbo dowladda maraykanka ay ku taageerto ciidamada waddankaasi masar madaxweyne xusni mubaarak xilal kala duwan buu intuu waddankaa joogo kasoo qabtay ha ugu badnaadaan dhinaca ciidamada cirka uu soo hayay wuxuu dunida uga tegay 4 cunug buu ka tegay haba ugu sareysa xilka madaxtinimada ee waddankaasi oo uu markii ugu dambeysa u qabtay waayo bil inkastoo degdeg ay tahay oo warka uu hadda un soo baxay weli dowladda masar ma ka hadashay in aasqaran loo sameyn doono qaabka loo maamuusi doono wax wara kasoo baxay weli ma jiraan xusni mubaarak waa dhici doontaa in aasqaran loo sameeyo maadaama uu ahaa madaxweyne in badan waddanka kasoo telinayay haddana dembiyadii lagu soo ogay dhammaan maxkamaddu ay ku weyday haddana wuxuu ahaa madaxweynihii ugu muddada ugu dheer dalka ka telinay isagoo mar waqtiyadiisa ka mid a wuxuu soo noqday ra-iisul wasaaraha waddanka 1981 ilaa 1982 haddana wuxuu noqday madaxweyne ku-xigeenka dalka 1985-1981 marka waa nin si weyn siyaasadda waddanka masar saameyn ugu lahaa walow haddana dowladdiisii lagu tilmaamo inay ahayd mid kaliya talisa oo dadka dhibaatooyin badan u geysan jirtay marka dowladda masar hadda weli si rasmiya official uma sheegin in
loo sameeyay asqaran iyo goobta ka dhacayo warkaas soo baxay madan warku cusub yahay lagama si lama shaacinay sida natiijadu noqon doonto balse televisionka qaranka wadanka Masar baa laga shaaciyay in uu geeriyooday waxa aan iminka xaqiijin karno oo kaliya waa geerida Xusni Mubarak wixii warar ka soo kordhana barnaamijyadeena iyo wararkeena dambay dhigistaashan ugu dawadayaasha ugu bogan waa yahay ugu dambeey bil bal saameen intee leeg ayuu madamanin soo hayay muddo dheer xilka ahaa si aad looga yaqaano Carabta Afrika iyo waliba caalamka idil isleedahay macnaha geeridiisa waa u dareemi doonaan wadamo badan oo ka mid ah caalamka shacabka Masar si weyn baa looga dareemi doonaa Xusni Mubarak oo hadda nin da'a in badan wadanka kasoo talinayay wadanka Masarna madaxweynayaashii waqtiga ugu badnaahay runtii saameyn aad u ballaaran buu ku leeyahay guud ahaan dalka Masar walaw hadda dowladda ka jirta wadanka ay tahay mid military oo aan la dhacsanayn siyaasiyiintii ka horeysay waana la soconaa sidii loola dhaqmay madaxweyne Mursi markii uu xilka uu qabsaday marka dowlad military iyadoo ka jirta haddana saameyn badan buu Xusni Mubarak ku lahaa guud ahaan dadka reer Masar sidoo kale horey wax u geeriyooday Mursi oo kale oo ahaa asan madaxweyne ka dambeeyay bal sidee la sameeyay labadaas geeri oo u dareemi karaan shacabka reer Masar Mursi wuxuu ahaa Xusni Mubarak markuu xilka hayay 2011kii kacdoonkii carabta ka dhacay baa xilka uu isku casilay markii xaaladu cakirantay kadib dadka reer Masar waxay markii ugu horeysay taariikhda u dareereen in ay doorasho dimuqraadiya ay sameeyaan waxana doorashada ku soo baxay sida ogtahay waxa ku soo baxay Maxamed Mursi baa lagu doortay Maxamed Mursi kadib markii la doortay waxay saaxiib dhow ahaayeen madaxweynaha hadda dalka Masar ka taliya Cabdal Fattah al-Sisi wuxuu soo dalacsiiyay wuxuu ka dhigay generaalka ugu sareeya ciidamada wadankaasi Masar kadib waa tiyada ogeydo afgambi baa lagu sameeyay Maxamed Mursi xukunka looga tooray xabsi baa loo diray muddo xirnaa ugu dambeyn wuxuu ku geeriyooday gudaha maxkamadda isagoo taagan waxana dad badan ay aaminsan yihiin in dhibaatooyin wuxuu qabay cudurka macaanka iyo cudurro kala duwan waxaa laga jiray insulintii iyo dawooyinkii uu qaadan jiray waana sababta la aaminsan yahay in Maxamed Mursi uu geeriyooday oo u dhintay wuxuuna kasoo jeeday oo marka uu matalayay xisbiga la yiraahdo ikhwaana muslimiinka oo si ba'an dalka loo dhibaatay xafiisoodii la xiray iyagii wadanka ka kala cararay qaar badan la xabisay marka dawladda hadda Masar ka jirta waa mid military ku dhisan oo runtii aad u adag bila Bashir Maxbuub ayuu ahaa oo nagu waramayay geerida madaxweynihii hore ee wadankaasi Masar Xusni Mubarak oo goor dhaweeyd ku geeriyooday wadankaasi kadib markii uu in muddo xanuunsanayay aad buu u maasan yahay bila